Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo maanta hadalka jeedinayay fadhiga golaha uu yeeshay isla markaana looga hadlayay dhismaha guddiyada golaha, ayaa waxa uu sheegay in la howlgelinayo 8 guddi oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare oo wadar ahaan ah 54 xubnood, kuwaas oo loo xilsaaray inay dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee horyaalla golaha sanadkan. Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu soo jeediyay in muhiim ay tahay in la helo tirada senatarada gobolka Banaadir oo ka soo dhex muuqda golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in baahi weyn loo qabo in la tixgeliyo qodobka 9aad ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka, kaas oo si gaar ah u qeexaya maqaamka caasimadda. Senatarku waxa uu sidoo kale u soo jeediyay golaha aqalka sare in la laba jibaaro waajibaadka horyaalla guddiyada kala duwan ee dhismahooda maanta looga hadlayo fadhigan oo golaha yeeshay ee kalfadhiga 1aad. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye xubno uu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54 xubnood waxa aan samaynay 5 dastuurka noqonaya xubnaha dastuur oo ah dastuurka 10 xubnood labada aqal, aqalkan 5 baa ka imani kaana 5 baa ka imanaysa. Kolka 5-taas iyo 5-tayada 3-da guddoonka iyo 2-da habdhowrka kolka 10-ka laga reebo 4-tan iyo 4 xubnood ayaa soo hareysa. Go-aanka waxa weeye kolka 4-tan iyo 4-ta xubnood 8-da guddi ayaa 4-na noqonaysa, aan ka dhignay 6 inay noqdaan, 4-na ay noqdaan 5. 4-tan iyo 4-tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddigii u geliyaan. Colin Dacda CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.